Afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah Soomaaliland Ahmed Yuusuf Cilmi oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warqad lagu baahiyay qaar ka mid ah baraha bulshada oo la xidhiidhay in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ay cod soo dirtay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaanu afayeenku sheegay in aan arrintaasi waxba ka jirin waraaqdan ay buunbuuniyeen beelabuurkan ay sameeyeen dadka soo horjeeda horumarka ay Soomaaliland ka sameysay dhanka nabadgelyada. Isagoo afayeenku arrimahan ka hadlayna wuxuu qada waxa laga been abuuray inuu qoray wasiirka arrimaha dibadda Dr. Saad Cali Shire oo ay ka baxday wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaan halkan qeexanaa oo caddeynayaa warqadaasi inay tahay fake ama fraudulent ama wax la malmaluuqay oo aan xaqiiqba ahayn una dhaweyna. Haddaa warqadda ay tuso laga been abuuray waa taa ilmaha caruurta garan kara inay tahay waxaan sal iyo raad midna lahayn. Afiis haddii wax la walwalaaqayo waxaa arrimaha tallaabooyinka caynkana ku dhaqaaqay wax xaqiiqada u dhowaaba yaaba la isku dayaa. Warqaddaas sidaan u sheegay wax ka jira ma jiro sal iyo raad midna ma laha. Waxaan ku darayaa intaa in cadaawaha Soomaaliland dalkan iyo dadkan inuu aad u badan yahay gudaha iyo dibadba inuu jiro waa arrin qaran dumisa maafka qalaad lagu yidhaahdo high treason jariima cudma oo dumistii iyo burburkii iyo baaba'ii Soomaaliland ka talinayaa khiyaamaka caynkaas marka lagu dhaqaaqo. Waxaan idiin sheegayaa ama idin wargelinayaa arrintaasi waxaan wargelinay CID baa lagu jiraa lagamana harayo ciddii ay fariisatana waa laga abaalgudanaya. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.